Bishara Maxamed Cabdullaahi Budhcad oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda u soo bandhigtay dokumenti caddeynaya lahaanshaha dhul ku yaala deegaanka Baar Xaraf ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Bishara ayaa been abuur ku tilmaantay hadal dhawaan ka soo yeeray siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade oo ku doodaya inuu dhulkaas leeyahay, iyadoona sheegtay inuu Xaabsada ka mid ahaa dadkii markhaatiga ka ahaa xilligii ay qoyskan dhulka la wareegayeen. Magacaygu la yiraahdo Bishara Maxamed Cabdullaahi Budhcad, deegaankaygu ah waddanka UK, haddana aan joogay muddo 4 bilood magaalada Muqdisho. Sababaha aan u qabtay shirkan jaraa'id oo ah arrin dhul aanu leenahay reer Maxamed Cabdullaahi Budhcad leeyihiin, si sharci dara ah ugu dacwoonayo ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Xaabsade. Dhulkaas oo ku yaalla waddada afka weeye yihiin annagoo ah reer Maxamed, subarloogadii haysano, warqabaha lacagta lagu bixiyey dhulka iyo canshuurtii lagu bixiyey aabahay lahayo, iyadoo aanu diiwaanka ku jirno xumarta hube aan kasoo ansaxnay. Dhulkaas nimankii goofka laga gatay suulashoodii iyo ninka la yiraahdo Cabdi Axmed Xaabsade saxiixiisa inuu markhaati u ahaa markuu aabahay gatay aan hayno. Bishara Maxamed ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inuu Xaabsade ka dhagaadeegay in dacwadan uu si sharci ahi u galo. Waxaan u sheegayaa Axmed Cabdi Xaabsade inuu yimaado xamar, dacwoodo, iska kaaya difaaco, warqadaha uu sheeganayo keensado, markhaatiyadu sheeganayo keensado, waa laga fiican yahay inuu 18 wakaalad marba soo dirsado. Ugu dambeyntii waxa ay baaq u dirtay Axmed Cabdi Xaabsade oo ay ku boorisay inuu iska ilaaliyo xoolaha agoonta darro ah. Xaabsade oo ahaa aabahay saaxiibkiis lilaahiya, annagunaanu haysanay adeerkayga dhabta ah inuu maanta damco agoonta dhulkooda ama xoolahooda, inuu damco aabahay waxaan hubaa oo hubaal ah oo adduunkao dhan laga ogyahay in haddii maanta taas ay isaga ku dhici lahayd uu ururin lahaa agoonta waxeed. Haddaba waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ay khuseeyaan in annaga oo ah reer Maxamed Cabdullaahi iyo ninka la yiraahdo Axmed Cabdi Xaabsade lala kala saaro, aniga oo ku kalsoon warqadaha iyo sharciyada aan u hayo dhulkaas, kuna kalsoon shaqada ka socota arrimaha ku saabsan dhulka, si xaqana loo kala saaro ayaan weydiisanayaa gobolka Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim, Soomaali News, Muqdisho.